Si haya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise oo ay weheliyaan labada gol ee Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe waxa ay booqdeen dugsiga tababarka booliska Hirshabeelle ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa u kuurgalida xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka oo tiro ahaan gaaraya 200 oo ah ciidan loo tababaraya booliska Hirshabeelle sidoo kale wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ay deeqda waa ku wareejisay taliyaha akadeemikada tababarka booliska Hirshabeelle Corneel Aadan Urur Cabdi ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha akadeemikada tababarka booliska Hirshabeelle taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle aad iyo aad buu arrintan ugu soo dadaalay aad iyo aad buu maartay ugu soo dhalaalay soo dhawaada ku soo dhawaada waa kana ciidanka tababarku meel fiican buu marayaa 32 cashaanu ku jirnaa akadeemiyadan way socdaan howlihii tababarka iyo manhajkii booliska iyo qaabkii loo dejiyay wasiir dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sacdiye Burus ayaa iyana dhankeeda ka hadashay marka waxaan idin soo jeedinaa ka wasaarad caafimaad ahaan inaan idin garab taaganahay dhaqaatiir hadda u baahan tihiin hadda daawo u baahan tihiin kii inta wax looga qaban karo aan ku daaweyno kii inta wax looga qaban waayna aan meel alla iyo meeshii munaasab wax looga qaban karo aan gaarsiino marka wiilasheena tihiin gabdhaheena tihiin waxaan rajaynaynaa dad qaran oo Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya inaad noqotaan oo dambeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay siyaasaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise askari waa kii adkaysto dhaxda xirta ya askari qabo ugu ma karo askari gaajadu ma karto askari waa midkii adag wax yaraa idin haraye inaan shalay ka bacdi nala dhihin habqamkoodii aad jawhar tagay ma iga ballan qaadeen maasha Allah taliye adna waad maqleysa aad iyo aad u mahadsantihiin wiilashayda qaaliga gabdhahayga qaaliga aadna waxaan ugu faraxsanahay inay gabdha kamid yihiin dacfadan maasha madaba ay ugu yaryihiin waxaan rabaa 100% sodon ee ma dhama laakiin dowrka dambe ayaan soo buuxinaynaa insha Allah Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jawhar